madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdillaahi Dani oo muddooyinkii u dambeeyay safar shaqo ugu maqnaa dalka Jamhuuriyadda Djibouti ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana madaxweynaha halkaasii ku soo dhaweeyay xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Puntland iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Bari, odayaal, waxgarad, salaadiin iyo shacab kale oo tiro badan. Imaanshaha madaxweynaha Puntland mudane Saciid Cabdillaahi Dani ee magaalada Boosaaso ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo maalmihii u dambeeyay khilaaf u dhexeeyay ka dhex taagnaa golaha xukuumadda ee maamulka Puntland iyo golaha wakiilada ee maamulkaasi, khilaafkaas oo sida la sheegay salka ku haya cidda noqonaysa kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland, maadaama ay dalka dibaddiisa ku maqnaayeen madaxweynaha maamulka Puntland ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyihii golaha wakiilada ee maamulka Puntland. Ibraahim Chokri, Telefishinka Sahan, Hargeysa.